وساعدان tilmaan lahayn sifo gooni ah oo lagu gartaana jirin marka laga reebo dad dif ah oo iyagu soo jeeda waajibaadkoodana guta waa marka naflaha inta muruqa kaashata ladaan ee ay daalkii maalinta ilaawaan inta maanka kaashataana habeenka uga soocan oo saacada ay muuminka yaqiintiisu dararto ee uu dareemo in eeba uu heliyo cid kastana uga dhow yahay dabadeedna uu si gudnimo leh duraan uga la faqo rabbigii waa aminta gabyaaga foolaadka ah uu maankiisa ka soo go'o baytul qasiidka halqabsiga u noqda tixdiisa waa xilliga uusan ilaawin ee ararta gabaygiisa ku sheegan xalay gelin dhaxaadkii meeri sidan ama si u dhow ahna uu gaar ugu tilmaamo rabbi waa saacada xujada ah ee ay kala baxaan qofka jacaylka ka been sheega iyo mucaashaqa dhabta ah ee midilaamadooda ku qaato midna lado waa saacada jaan ee si walba oo loo tilmaamo aan tilmaanta lahayn cid kasta oo soo jeedana ay khilaafayso xeerarkii rabbaaniga ah ee jiritaanka habeenkaba hurdada uu ku goobayay ayaan daro isagu ma aha hibamaal afkaaraha habeenka dheefsada sida adarka nabiyada quraayada falaasifada gabyayada farshaxanleyda iyo mucaashaqiinta leh kaliya soo jeedka ayuu kala mid yahay kiisuse waa bila sabab marka laga reebo oo fiid horaadkii ku soo kacday oo uu ka seexan waayay wixii inta ka dambeeyay uu iska soo jeeday indhihiisa samada ku takhlan sida ay galka uga baxsan yihiin waxba uma arkaan oo mugdi aan dhammaad lahayn baa ku gadaaman maankiisu si humaag aan jirin ayuu himbiriirsanayaa sidii nebi yuunis ayuuna u gadoosan yahay oo safar hortaa bannaan ah u qorshaynaya isla sidiisii oo kale ayuuna mugdiyo isbarkan gushooda ugu jira oo gudcur dam ah guri bilaa ilays ah iyo busto culus hoostii u galgalanaya qaasin intii uu talax gabay weydiimaha jiraalka ee duunkiisa eegaaga ayuu qaati ka taagnaa balse kolkii talada doordoortay guurka xalwo ayuu door mooday dareen ahaan ma aha qof nugul weligiina jamasho uu qaaday cid ulama badheerin sidaas ay tahay dareen uusan aqoon sababtiisa ayaa ku xelay in uu guurdoon noqdo isagoo da'dii guurka dhaafay marar badan ayuu maqlay weedha ah xidhahay furan waa uu la dhacay sida loo milgeeyo qofka xilaha leh oo xitaa uu xilihiisa ugu badbaadsan karo mowqifka ugu yar wax badan isagoo shaxaya xila fur dartii uga tanaasulay irmaan uu helay sidiina looga badiyay inuu guursado marka ay u yar tahay waa kaarto uu shaxda ku badin karo fikradii ayuu ku seexday kuna soo toosay maalin dheer oo uu shaah iyo sheeko ku qaatay kadib aqalkeedii ayuu u dheelmaday galabnimadii sidii caadada u ahayd baryada oo qura uguma socdo aqalka xalwo ee waa maagane waa sababta uu sida dhagar qabaha hareeraha u baaladaymoonaya cagta culus ee dhulka cuskanaysa waxa ku lamaan tasbiix aan dar alle ka ahayn uu ku rajaynayo in habartu taladiisa gudoomi doonto gabadha tuulada ayuu u sii socdaa wadiiqo yar oo ku leexata mutule iyo cariish oo xanan ay ku wareegsan tahay ayuu isku toosiyay oo inta uu ilinka istaagay sheeda ka dhowray ardaaga kolkii uu hubsaday inaan la wehelinna kor ugu qayliyay hoodi isaga oo bakoorada raasbarraasta ah kor u taagaya xalwa aragtidii koobaad buu weji furan ayay ku qaabishay waa afgarasho ruuxaani ah dhul cadaynta oo sida awoodda cufsjiidadku dadka dhulka ugu nagayso ayay weji furnaantuna arwaaxda is-ogol isugu jiita kuwa aan is-ogolayna isugu dumtaa waa tiirka koowaad ee isu haya bulshada waana sababta uu suubanuhu samafalka ugu tilmaamay in qofku dadka u muusoodo qaasimse ma aha nin lagu yaqaano furfurnaan dabiici ah mana aha shakhsi lagu hirto balse mararka dhifta ah ee ay kulmaan xalwo dabcigiisa runta ah ayuu hilmaama sida ay hadeer baa dhul cadaynteedu wejigiisa duuduubnaa u furfurtay taasina waa xeer qoto dheer oo uusan aqoon uuna jamasho u filo maadaama oo uu agteeda ku xasilo dabciga marka laga yimaado kartida ayuu ku jecel yahay inkastoo ay da'i ka daba timi haddana hawlkarnimada weli waa u dhalinyaro sidii udub cad
markaa lasoo guursaday ayuu aqalkeeda iyo agabka dhex yaallaba u cusub yahay. dhiil ay goorahanba tuliinkeeda ku holaneed ayay joojisay markii uu soo galay mudicii iyo qabadii. inta ay kala saartay ay horteeda dhigtay gabadh yar oo aan isaga kolkii hore u muuqan. salliga ay ku fadhido geeska shishe kaga jiiftay ayay ku tiri, ceebnaya beerka looma jiifsado miyaanan ku odhan? orod oo awoowe gambarhka u soo qaad. foodlaydii hadal kuma aysan soo celin. oday cid uu yahayna ma aysan warsane. gambadh cariishka yaallay oo saan cawlan laga sameeyey ayay soo agdhigtay. isna inta uu salka dhigay ayuu ugu duceeyey, fariid alle kuma qaado. kolkii ay waayeelku isku jeesteen ayay yartii kansho u heshay wareeg. carruurta dariskana aayar ugu dustay. qaasin ayaa ku horreeyey hadalka. weydiimo aan nuxur lahayn oo ku saabsan dhiisha ay talayso inanta yar, cidda dhashay iyo xaaladaha guud ayuu ka waraystay. deegaanka dabiiciga ah ee ku xeeran hoyga dayactirku ka muuqdo ee mutulaha iyo cariishka ka kooban, iyo daaradda ciidda cariska ah ku cilaaman, shimbiraha korkooda dulduulaya ee qooleyda, xamaamka iyo xaydhaguratada iyo yaryarada isugu dhafan, iyo mooda galbeed ee ardaaga shishadiisa kasii guduudan, fallaadhaheeduna sarabka kasoo dusayaan. sida ay intuba asiili u yihiin oo kale ayay sheekadoodu dabiici u ahayd, una turxaan la'ayd. ilaa uu ka yidhi, arrin baan maanta kuugu imid. qub baa la yidhi. xalwo wayna soo sara fadhiisatay, sababtoo ah arrin waa erey wadnagooyo ah. waxa lala badhiiri waayeyna loogu afeefto. si feejigan ayay u dhowrtay, uguna tiri, dad waa arrinkeen ama waa aqbalkeen baa la yidhi. qaasinow caashaa hadalo, arrinku muxuu yahay? ogadooda kama muuqdo walaaca labadoodaba hadheeyey ee ay uurka ka dareemayaan. waase ilbiriqsiyo kala guur ah oo hadalka uu soo wado isaga waa u dawo dhihisto. haddii la yeelo iyo haddii la diidaba, xaalad joogto u ahayd baryahanba ayuu kaga bogsanayaa. iyadana sarbeebta ogolaanshaheeda ayaa kaar culus ku haysa. filashooyinkeeduna sida ay u kala waaweyn yihiin ayuu garaaca wadnaheedu u sii siyaadayaa. inta uu luqunta hogaamiyey oo gacanta midig bakooradii ku qabsaday, dhulkana ku xardhay jifideeda, ayuu xabeeb tirtay in yar. kadibna codow weyn oo xudhoon la moodo ku yidhi, waxaa la yidhi, xalwey 3 kaama hadhaan: habaar waalid, hadimo xoolaad iyo handumar. ilaahay labadaa hore iga reeb oo waalidkay ducay igaga dhinteen. weligeyna ma aanan loo farin oo tacabbaan da'dan ku soo gaadhay. hase yeeshee midhka aan iga hadhin waa handumar. taana nin baan wahay oo igula yaabi maysid baan filayaa. da'du waa meesheeda maaganaan baryaba kuu ahaa. sideedabana guur waa xal baa la yidhi, marna waa xulashe. kol haddii aynu gamishinay inaynu weysada isku dhowranno ayay talo igaga eeg tahay. arrinkaasaana kuugu imid ee maxaad ka leedahay? intii uu hadlayay oo dhan dhulka ayuu xardhiyay. iyaduna si la mid ah qabadii ayay ku maldhafanaysay. indhahooduna isma qaban, waa ismaahin iyo farandaayo ay labadooduba ku qarinayaan faqa gudahooda ka aloosan. iyada aamuskeedu waa baaraandeg ay kaga fogaanayso in ay ilduufto, oo yeelid degdeg ah iyo diidmo bilaa sabab ah ayay u toogahaysaa. sida uu af ahaan ula fudud yahay ereyga haa, nolol ahaan ulama fududo. waayo seeraha garashada ee aadmiga iyo bahaayinka kala sooca waa qaneecada uu qofku labadaas erey haa ama maya midkood ku odhan karo wixii loo soo bandhigo. balse waa ereyo marar badan qofka booraan hadima ku tuura, maadaama oo uusan qofna garan karin cirib dambeedka go'aankiisaas. sidaas awgeed xorriyadda doorasho ee dadku waa uun ereyo bargo ah. waa sababta ay xalwo uga fekerayso wax kasta oo dhici kara inta aysan 6daas xaraf haa ama maya ku dhawaaqin. bakooradda uu jifideeda dhulka ku mudayo iyo aamuskiisuna waxay caddaynayaan in uu raagsaday jawaabteeda. balse xalwo tan iyo intii ay dabka
ka baydhay mas-uuliyadda nolosheeda xilliyada ka weyn ayay u arkaysay go'aan qori isku dhiiba oo ay kala dhaxleen hooyadeed aabaheed iyo kilwihii qabi jiray eebba ha u naxariisto intoodaba ayay ku soo ceeshtay sannadaha badan ee ay soo noolay xitaa qowdhankii ugu dambeeyey kilwe dumaalkaagan leeyahay ayuu ku guursaday inta uusan dhiman ka hor waayo aragnimada qura ee u dhinayd waa galabta oo da'deedu ku sintay iyadoo ciro leh in loo soo ardaa fadhiisto bixinta nafteedana laga talageliyey araar dheer ma aysan gelin sidii uu hadalka u qodobaystay si aan u qalmin oo gaabis ka muuqdo ay u tiri hawraarsan haddiiba aad talada go'aamisay aniguna dhankayga gudoomay waa uu firkanaxay oo misana isu bogay in uu ku guulaystay qorshihiisiina naftiisa ku bogaadiyey balse inta uusan hadal kale furin ayuu eedaankii maqrib yeedhay ballan kale ayaa la isu qabtay iyada oo labaduba xaalad hubantila aaneed ku sugan yihiin ayuu midba dhan u dhaqaaqay isagu dhankii mawlaca ayuu u jahaystay iyaduna dhankii musqusha ayay u kacday oo kaldhi istijo ah u sii walwaalatay